rugta danyar daryeel service danyar daryeel service waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibadiisa inuu heeso fursado qaali ah ama maxay tahay fursada fursadu marka loo ay ku soo laabteen qubrada dhaqaatiirta ee danyar daryeel waxaan ay duunaha ku nool dalka UK gaalada gaar ahaan magaalada London ay ugu bishaareynayaan inay xarun rasmi ah ka furteen koonfur galbeed London ama South West London danyar daryeel xarunteeda cusub waxaad ku soo booqan kartaa stationka sida aad arkaysaan Oval Station dhinaca kale waxaad soo raaci kartaa basaska haddii aad ka imaanayso Streatham ama Brixton baska ah 155 amase 333 oo ah wadada Brixton Road haddii aad ka imaanayso Streatham isla waad soo raaci kartaa 333 ama 333 waxaad soo raaci kartaa basaska kale ah 133 oo ka imaanaya 11 Castle una socda Streatham ama Streatham ka soo raac oo kan u socda 11 Castle waa 133 baska kale aad soo raaci karto waa 455 oo u socda Tuutan ama ka imaanaya hadba dhinaca aad ka imaanaysa ayay ku xiran tahay basaskaasi oo maraya wadada la yiraahdo Kennington Park Road haddaba waxaa halkaasi diyaar kugu ah maamulaha danyar daryeel service mudan Ibraahim Cali Xasan ee hamuugaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo waxaan ugu bishaareynaa macaamiisheena London iyo nawaaxigeedaba in aan xarun cusub clinic aan halkan ka sameynay kaasoo maaragtay waqtiyadan imaan doono ku qaabili doono beeshkeena Soomaalida una fududayn doona in ay meeshii ay jarmalka imaan lahayn ayagoon ogeyn waxa ay qabaan halkan loogu fududeeyo qofkii markaa aan ku aragno in ay maaragtay xaaladeedii ay u baahan tahay inaan xagga u gudbino marka waxaan rajeynaynaa qof waliba Soomaaliya oo jecel in ay maaragtay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah waxaan jeclaan lahaa inay gacmo furan ugu soo dhawaadaan annaguna qiimo jaban iyo gacmo furnay ugu soo dhawayn doonaa bal inoo sharax dhaqaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan dhaqaatiirtuna waa dhaqaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guuda sida cudurrada caruurta neerfaha kelyaha lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilmaraadinta ilaah baa bixiya daryeelna waa mahuraane iyo cuduro kale ee hamuugaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta tarjubaane khibrad u leh howlaha caafimaadka macaamiisha danyar daryeel waxaa la ogeysiinayaa in kulanka dhaqaatiirta ay la kulmayaan iyo natiijada inay noqonayso mid sir ah oo ku kooban adiga iyo dhakhtarka xitaa la ogeysiin maayo ehelkaaga haddii aadan raalli ka ahayn haddaba kulamadu waxa ay dhici doonaan sida aad shaashadda ku arki doontaan waa goorma iyo xaggee danyar daryeel waxa ay fududeysay inay dalka Ingiriiska keento dhakhtarad haweena oo Jarmal ah oo ku takhasustay cudurrada guud ee haweenka waxaana haweenka Soomaaliyeed loogu bishaareynayaa inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah oo ay danyar daryeel ugu talagashay dumarka Soomaaliyeed in ay cuduradooda halkan ka eegtaan si ay isugu daaweeyaan haddii cudurkaagu uu noqdo mid aan halkan waxba laga qaban karinna in lagu gudbin doono dalka Jarmalka haddaba dhakhtaradan haweenka waxa ay imaan doontaa 16 Oktoobar ilaa 18 Oktoobar sanadka 2009 ayay joogi doontaa haweenka Soomaaliyeed waxaan leenahay ka faa'iidaysta fursadan ee ay idiin sahashay danyar daryeel xagga kale waxaa imaan doonaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud dhinaca beerka kelyaha wadnaha iyo daweynta xagga cudurrada ragga sidoo kale dhakhtarkan guud waxa uu qaban doonaa haddii cunug uu ku dhashay cunugaaga wiilka ah in lagu gudo oo si shareecada islaamka ay qabto lagugu gudo haddaba dhakhtaradan waxa ay howlgeli doonaan 16 Oktoobar ilaa iyo 18 Oktoobar waxaan leenahay ku soo dhowaada kana faa'iidaysta fursadan qaaliga ah ee danyar daryeel dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London ay ku fulinayso sidoo kale 30 Oktoobar ilaa iyo 1 November waxa imaan doona dhakhtarka caruurta iyo dhakhtarka guud waxaana dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan ee degan dalka UK la ogeysiinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi ee ku beegan 30 Oktoobar ilaa iyo 1 November oo ay imaan doonaan laba dhakhtar oo midna yahay kii caruurta ka kalena u yahay cudurrada guud
dhakhaatiirtaasi oo diyaar idin ah inay idinka shaafiyaan hadba wixii aad xanuunkiinu u sheeganaysaan.